fadhiyo shan su'aal ayaan jeclaystay in aan idinla wadaago qofkii ka jawaabo waa qofka ugu caqliga badan adduunka shanta su'aal isku day inaad ka jawaabtid haddaba waa kuma qofka ugu caqliga badan waa cajiib السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا أن جعل ما يبدوك كجوكتان آدي أدو سلامتهن آدي أدو أنفع حسنا داوش لا داوليس آدي أدو أنفع حسنا داي سافل أيو شن سؤال أيان جعل يستي إن أن إذن لو داقو قفكي كجواب وقفك أو عقلك بضن أدوك شن تسؤال اسكو ضي إنك كجوابتد kana fakar shaab taala jawaabtan waxa ku soo qortaa waxay tahay commentiga video ku xigta insha Allah taala laa maana kadib ayaan soo gelin doonaa jawaabaha haye diyaar ma tahay aniga diyaar ayaan ahay shaahagan ha iloobi inaa soo qaadatid iyo wax la mid ah haye waan bilaabeyna ku labo sadax su'aasha ugu horeeyo sabirkan si fiican u fiiri imisa tiro ayaad u jeedaa sabirkan si fiican u fiirisid imisa tiro ayaa ku muuqda aad arki kartaa si fiican u fakir shaab tacaala waa maxay jawaabta su'aasha labaad sheeg su'aal mar kasta jawaab cusub leh macnaha jawaab isku mid aanan noqonaynin marwa baadi haddaan ku weydii jawaab cusub aa siinaysa cajiib waa maxay su'aashaas su'aasha saddexaad goormee ayay timaadaa toban ku dar saddex jawaabtuna ay noqonayso hal goormee ayay timaadaa toban lagu daray saddex jawaabtu ay noqonayso hal cajiib su'aasha afaraad toddoba shimbir ayaa geed saarnaa nin ayaa ka dilay mid ka mid ah imise shimbirood ayaa ku soo haraya geedkaas toddoba shimbir ayay ahaayeen nin ayaa yimid hal ayuu dilay imise ayaa soo haraysa su'aasha shanaad waa maxay jawaabta hal ku dar labo ku dhufo saddex shanta su'aal jawaabteeda haddaad ogtahay commentiga kusoo qabo insha allahu tacaala jawaabta la soco mar dhow qofka ugu horeeya shanta su'aal ka jawaaba magaciisa insha allahu tacaala video soo socdo ku sheegi doonaa haddaba waa kuma qofka ugu caqliga badan waa cajiib lana wadaag asxaabtaada su'aalahaas aydin weydiiyada laga yaabaa in ayaga ay ka jawaabaan aad iyo aad baa umaadsanta daawashe aad daawatay hana iloobin inaad subscribe garaysid insha allahu tacaala si aad ula socotid muuqaal walba iyo video walba cusub iyo sidoo kale inaad daa garaysid aad iyo aad baa umaadsanta asalaamu calaykum